waxaa magaalada Galkacyo ee xarunta gobolka Mudug ka soconaya ololaha looga hortagayo falalka amni darro ee mararka qaar ka dhaca deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan magaalada Galkacyo. Bulshada iyo maamulka magaalada Galkacyo ayaa xilligan wada dadaalo lagu doonayo inay wada shaqeyn la yeeshaan ciidanka booliiska ee ka howlgala magaalada. Qaar ka mid ah bulshada iyo mas-uuliyiinta magaalada ayaa sheegay in xarumahan la hirgelinayo ay ka shaqeyn doonaan ciidanka booliiska maamulka Galmudug, gaar ahaana kuwa ku sugan magaalada Galkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Xaafadda Hurdaag Masalligu aad uga fog yahay, sidaa darteed ayaa waxaan go'aansanay inaan halkan si contribution aan u dhisno rug boolis oo ay yeelato xaafadda Hurdaag. Waxaad ogtihiin magaalada yaantan dambe aad bay u weyneyd, way sii faafaysay, haddana Salligu aad buu uga fog yahay, sidaa darteed cabashada xaafadda ka timaadaa Salliga si ay u gaarto way adag tahay, masaafada aad u fog. Sidaa darteed waxaan go'aansanay inaan dhisno rug boolis oo ay leedahay xaafadda Hurdaag. Rugtaas boolis hay-adani sameyso, dowlad kale sameyso, bulshada reer Hurdaag iyo maamulkeeda iskaashanaya ayaa si contribution ku dhisaya. Dhulka horay ayay xaafadda u gaartay oo waxay u gaartay si contribution ah, maantana nasiib waxay u yeelatay inay mar labaad ay ka yagleelaan dhisme noqonaya rug boolis. Sagal Siman Xasan Maxamed, warbaahinta City.